behalf of the government of Taiwan and the two Taiwan's NGOs, I would like to hand over $550,000 as immediate financial support to an international appeal for Wuhan Market fire disaster affected population. Salamarkana imika haruno ah gudida gurmadka iyo taakulaynta ee suuqa waheen lagu soo booqday noogu yimi safaaradda dawladda Taiwan safiirkeedii iyo tiimkii la socday iyo wasiirka wasiir kuxigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo tiimka hoggaaminayay si aanu halkan uga gudoono deeq lacageed oo dhan $550,000 oo $500,000 hadda ay aanu gacanta naga gelinayaan $500,000 uu wadada soo hayo oo dhowaanuna soo gaadhi doono biidnillaahi tacaala deeqdaasoo ku wajahan taakulaynta suuqa waaheen oo halkan safiirku ka sheegay in ay tahay deeq degdeg ah oo dhiig joojin ah oo ay kaga qayb gelayaan taakulaynta suuqa waaheen taasoo noqonaysa deeqdii ugu horreysay ee dowladaha waaweyn ee deeqaha bixiya ciddii ugu soo horreysay kasoo jawaabtay abiilkii madaxweynuhu shaaciyey islamarkaana ay wasaaradda arrimaha dibadda u kala dirtay dhammaan wadannada aynu xiriirka leenahay. Markii dhibaatadu dhacday suuqii waaheen uu gubtay, waxyaalihii markiiba kasoo baxay iyo khasaarihii ka dhashay, madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu diray abiil, uu diray caalamka oo dhan, cid kasta oo qayb ka noqon karta taageerada iyo dadaalada lagu kaabayo dhibaatadii uu dabkaasi geystay, iyo dadkii hantidooda iyo adduunkoodii ku waayey iyo ganacsiyadoodii dabkii weynaa ee waaheen ka dhacay. Wasaaradda arrimaha dibadda markiiba abiilkii madaxweynaha waxay u gudbisay wadamada kale ee caalamka aynu saaxiibada la nahay. Ilaa hadda waxaa jira wadamo badan oo ballan qaaday ama qoondeeyey deeqo ay kaga qayb qaadanayaan, balse nasiib wanaag maanta waxaanu maanta halkan u joognaa inaanu idin soo gaarsiino oo aanu horeydii ka gudoonnay dowladda Taiwan lacag dhan $550,000. Waxaanu maanta halkan u joognaa $500 inaynu kala wareegno kontanka kuna uu soo socdaa. Waxaan halkan ka xusayaa waxa weeyaan marka loo eego deeqdeen maanta la wareegayno maaha deeq u dhiganta, waxaanu ka filayno walaalka weyn ee dowladda Taiwan, laakiin waxay noo ballan qaadeen inay lacagtan ay ahayd un lacag ay markaa ka fikireen inay lacag si gacantii degdeg ahayd ee markaa ay islahaayeen waxaa lagaga qabto baktiintii iyo dabkii markaa halkaa ka kacay iyo wixii degdeg ah. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale, websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.